fadaha farsamada gacanta oo iskugu jira hablayo inamo taasoo ay iska kaashadeen mashruucaasi hay'adda Gaafo iyo hay'adda DRC isla markaana lagu qabtay hotel Shiraacle ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Barre Garaad iyo madaxda kala duwan ee hay'adda Gaafo iyo DRC ugu horeyn madaxa hay'adda Gaafo Axmed Cumar Xirsi ayaa ka waramay taariikhdii aasaaska hay'adda Gaafo iyo doorka ay ka qaataan shaqo abuurka waxaan u soo jeediyay ardaydaasi ka qalin jabisay farsamada gacanta ee kala duwan inay horumar ay sameeyaan sidoo kale madaxa xafiiska DRC ee Somaliland Master Martin oo isaguna ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay mashruucaasi ay iska kaashadeen labada hay'adood iyo doorka uu ka qaadan karo shaqo abuurka waxaanu xusay in lagu dabageli doono ardaydaasi siday uga faa'iideystaan mashruucaasi dhanka kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa uga mahadnaqay mas'uuliyiinta hay'adda Gaafo iyo DRC tabca ay geliyeen 22 arday taasoo ku tilmaamay mid qayb libaxle ka qaadanaysa